saameynta cudurka coronavirus wuxuu noqday mid gabi ahaan laga dareemay wadamada Scandinavianka oo dhan. Waxay hakad geliyeen waqti kooban duulimaadyadooda iyaga oo kala xirtay xuduudaha ay wadaagaan. Dadka uu dhimashadooda sababta u noqday waxaa ka mid a Soomaali badan oo ku kala nool wadamada Norway, Denmark, Finland iyo Sweden. Sweden marka loo eego wadamada kale waxay noqotay goob dhimashada ugu badan ee kasoo gaartay Soomaalida cudurka COVID-19. Yaasiin Cabdullaahi oo ka mid a siyaasiyiinta waddankan waxa uu telefishinka Universal u xaqiijiyey dhimashada guud ahaan dadka u dhintay cudurka COVID-19. tirada guud oo totalka ah waa 12 inta hadda aanu ognahay. Marka shalayto waxay maraysay dhimashada Sweden kaliya waxay maraysay 23. Marka annaga qoomiyad ah oo Soomaali kaliya ah haddaanu 12 ka qaadanay, dee yacni ajnabigii kaleeto iyo Swedishkii laftoodana ay tiro intaa ka yar oo 11 ah ay marayaan, micnaha waad garan kartaa micnaha saameynta ay nagu yeelanayso dadka iyo dalkaba, inaynu nahay dad kasoo dhex baxay ummadda inteeda kaleeto. Warbaahinta Sweden ayaa si lamida u xaqiijisay in dadka ugu badan ee u dhintay cudurkan inay yihiin Soomaali, taasi oo mar kale cabsi ku abuurtay bulshada Soomaalida ee ku nool halkan. Goobaha saameynta ugu yeeshay waxaa ka mid a goobaha ganacsiga, dukaamada Soomaalida ay lahaayeen iyo dukaamada mujtamaca kale uu lahaaba. Inta badan saameyntu way ku yeelatay. Meelaha kale saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah goobaha dadka isugu imaan jireen sida train stationka oo kaleeto, sentarada waaweyn oo kaleeto. Dhammaantood runtii saameyn muuqata ayuu ku leeyahay, oo maanta haddaad tagto dad badan oo goobaha dhex jooga kuma arkaysid. Runtii Soomaalida waxay ka mid yihiin mujtamaca waddanka ku nool. Cabsida ay ka qabaanna runtii waxaa moodaa inay tahay cabsi aad iyo aad u ballaaran, maadaama ay jiraan warar sheegaya in dad Soomaaliyeed ay u dhinteen. Waa maxay sababta keentay in Soomaalida ay noqoto dadka ugu badan ee u dhinta cudurkan? Yaasiin ayaa mar kale ii sharaxay. sida habka qaabka aan u noolnahay inaan wax ka bedelno, markii qaabka aan u noolnahay uma wanaagsana yacni cudurkan iyo ilaalintiisa. Dad isku dhex nool baan nahay, koobka wax ku wada caba, waa jacayl iyo waa ognahay, laakiin saameyn xun bay nagu yeelanaysaa. Yani waxaan u sameynaynana ma aha fan iyo maaragtay iyo ma aha waxa weeye, waa jacayl aan dadkeenna u qabno. Ma rabno inaan halkan ku baaba'no annagoo dagaal iyo xabad iyo wax qarax iyo kasoo cararno oo halkan nimid. Haddana haddaan cudur yar oo basiid ah oo aan faraha ka xalan karno, ka dhaqi karno, nadaafadda hagaajin karno, haddii aynan intaasayti aynan sameynin, waxaan umalaynaya inay tahay dee wax aanan caqliga saliimka ah uusan qaadan karin. Maaragtay waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa la yidhi jooga guryihiina jooga, ha ka soo bixina haddaanay daruuri ahayn. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya tirada dadka ku nool Sweden ee u dhimanaya cudurka coronavirus, taas oo qayb ay ka yihiin Soomaalida ku nool Sweden. Zikri Maxamuud Timacade, Universal TV, Sweden.